gudoomiyaha golaha aqalka hoose ismaamulka wajeer cabdulaahi yuusuf ayaa ka hadlay korontalaanta ka jirta dowlad deegaankaasi xilli uu walaysi siiyey telefishinka maxalliga e citizen ayuu u sheegay in ku dhowaa saddex toddobaad aysan wax koronta ah ka jirin magaalada wajeer iyo tuulooyinka hoostaga wuxauu xusay in si guud ismaamulkaasi u isticmaalo naaftada si looga dhaliyo korontada master cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in la hirgeliyay adeegsiga naaftada sanadii kun sagaal boqol lixdan iyo toddobadii waxa uu tilmaamay in korontada ay muhiim u tahay howlaha dowladda si gaar aha canshuurta canshuur uruurinta iyo kabaca dhaqaalaha ee wadanka korontada ayuu sheegay in ay tahay shaqada dowladda dhexe iyo shirkada korontada dalka ee k b l c isla markaana laga doonayo in arintan wax ka qabtaan gudoomiyaha golaha wakiilada hoose ismaamulka wajeer cabdulahi yuusuf ayaa xusay in maadaamo ay fooda nagu soo heyso bisha barakeysan ee rabadaan sidoo kalena ay jiraan abaaro daran ay lagama maarmaan tahay in wax laga qabto arrimaha koronto la-aanta dowlad deegaankaasi wuxuu madaxweynaha dalka william ruto ka codsaday in ismaamulka wajeer la geeyo adeega koronto وجوكتاها تأثير شدي ان اي كعبانين مده لحدا سنوها